بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن كيما بلس دكتان ومركلة يو أيرو تي في يو برنامجين اللي حلقة كلا سعوتين برنامجين اللي يقول دروي كسياسة دا انت بضم كفاق انو سياسة دا الصومالية هي سياسة دا هقرعان سيدا وكلا يندوفك سياسة دا تواماري دالك الصومالية. برنامج كما انت وحا يقوم ارتيا هلقما دكتر زكريا محمود حاج عبدي او كم دا رنتي هلقمياش ووين الصومالية قرني عن عران كرنا انت بضمنا ah oday Soomaaliyeed oo ku gabraarta nabadda iyo xasilloonida geeska inay ka dhacdo. Sidoo kale waxaanu ka wareysan doonaa arrimo mug weyn maanta duulaha jirada mudane soo noo wadowey wa maasanta Faisal wa hagaag aan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo wadankii waxa ka jira wax leeyahay qasaawo salaam isfahan la'aan siyaasadeed meel walba dabba ka ololaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan moodaa samayay inay diidan yihiin oo dhinaca xumaantoodu ay u socdaan marka dib runta laga hadlo bal waxaan ka bilaabi doonaa maanta koonfur galbeed oo ah dhul aad u ballaaran oo barwaaqo ah oo dad xodan ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo ballaaran ay degan yihiin iyo dawladda federaalka ayaa waxa kala dhax fiintu kala dhax mirinaysa waxaan ogeyn Puntland iyo dawladda federaalka oo sahaya Jubaland oo xogaa ka go'saadeeyaysa imikana koonfur galbeed iyo dawladda federaalka in muddo waxa loo soo dirayay ergo oo mar waxa yimid ra'iisul wasaaraha oo gacmo maran kala laabtay waxa erga aha aadan madobe gamiya baarlamaanka hadda waxa la soo diray laba maamud ka hor taliyaha ciidanka asluubta taliyo shub wili arintii way sirgaxantahay bal marka koowaad maxaad u maleeyaysaa maxaa la isku qartoofay bismillaahir rahmaanir rahiim adiga aad baa u mahadsantahay adiga tiimkaaga maxamed iyo faisal ba aan allah yasiro aan sidii hadda muddo laba sano ah dalku wuxuu ku jiraa qalalaaso dadkii wada deganaa oo dariska ahaa heer qabiil waa diriraya heer jifooyin waa diriraya heer dowlad goboleedyo la iskuma fiicno heer dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo iskuma fiicno arrintaasi waa xaalad run ahaantii cusub macnaha keliya ay leedahay waxa weeye dhowr arrimood baa jira horta arrintu waxay ka bilaabatay dastuur baa la furahayaa oo loo codeynahayaa xildhibaanadii oo muxuu ahaa waxaa loo socdaa doorasho halkaasi hawshu ka bilaabatay iyada oo hawl culusig taallo oo baddii soomaaliya nin bixiyey baa waxaa jeebka laga soo bixiyey haddaa la ku run yahay meeshii mawduucu noqon lahaa see loo difaaca dalka oo weliba dee gobolladii waqooyi loo muxuu ahaa gargaari lahaa oo loogu gurman lahaa si aan baddaas loo qabsan ili ninkii badda kaa qabsadaa dhulkeena waa haystaa meesha arrintaa laga hadli lahaa dowladdii oo dhan waxay ku mashquulsay dastuurku meel gaara dastuur aan la dhammayn maba la dhammaystiri karo ilaa dalku uu isu yimaado see cudug gelinaysaa dastuurka dadka dalkoo dhan baa u codeeya waxaa la yidhaahaa social contract weye waa contract ama heshiis ummadeed weye heshiis gobol maaha heshiis qabiil maaha heshiis dowlad goboleed maaha ummadda soomaaliyeed markay isku dhammaato oo labadii gobol ee jamhuuriyadda soomaaliya ka koobnayd waqooyi iyo koonfur isu timaado ayaa dastuurkaas la furfuri karaa taasaa lagu mashquulay natiijadu waxay noqotay in la yidhaaho maya yelmin lama furi karo waa la furayaa lama furi karo lama furi halkaasaa horta hawshu asalkeedu halkaas waa iyo dabcan mushkilooyin kale oo tiro badan oo taagnaa markaa arrintii waxay soo gaartay dowladda Ethiopia inay aragto awal la way tiqiinay soddon sano kala qaybinaysay ka hor bay 78 bay bilowday inayna kala qaybiso jabhada noo furtay shaqo adugu 50 sano ah bay Ethiopia haysa ama 60 sano hadda waxay kusoo dirtay marka qaybo dadkeenni ka mid ah baa aaminayba in dadkii soomaalida aan isla ahayn ay nooga daran yihiin Ethiopia marka yaan ka magan galaa qabiiladuna mar horey sameeyeen taas oo qabiiladu markay dirirayaan hadda dagaaladii waaweynaa hadda sababaa lagu dhammaanahay anugu waxaan xusuustaa laba reer oo isku jifa ah oo walaal ah oo midu ku dirirahaya markaan joogay muxuu ahaa baydhabo markaan joognay baa nin habeen igu soo odayaashii baa habeen igu soo khaldamay oo habeen habeen soo maahayd
هبل هبل كي كلو قلنا لدري ودورير ومن ود كان أدي سووا هذا ملزنا وبكذون تهوب كاركون على محمد شوف هذا هذا ريكس يسوع هاي مرقس أنا ونك هاد مودون ما هي واحد يلسان ولا لا تيني شيء إسكت هاي أدي سووا مركا أنت عسى وحي كنتي إن دت سوامالي يا هذا أيه أو كعرة ريا شورفل أما جوفل وحي أركان تتكلوا ولا له ولا له هذا أما سيد مرسي أنا فدي عن فدي كوري هل كان بعيد بانو ما ينهايا أسبوع ميالجو كسوري يجي متون بيرك سوريكتي وحنا نتذكر سوامالي توبيا نور مايا حنف سياسيات سياسيين إسهية حالة دودوية توبيا مالن تيتمادو أما هذا أنت شو كتبه تذكر سوامالي ما أقول توبيا ولا ودنا ما أقولان هذا وحى مركز نغطي سعد كوي شلي انت اللي شريي دولة قبلتك بحيان يو دي دي اس سومالي دقانك سومالي ذا انه انا سومالي قلبي ذا نهانو ما انت يجي يتوبي حبد ان يسوي جفتو ويا قضب كوانوي من دورنا جيس لما قال ان كوفر قلبيت يدولة فترال كان كجرنا ضد بدن وحي قبان وحا جرى معارض رير كوفر قلبيت ومقالة مقدسة جوغا وولي ودرق سياسيون وعلوس اني حمر جوغان لابو علوس متري dadku waxay leeyihiin mucaaradkaasi inta badan kama kaaftoomi karaan dufanka dawladda ay bixiso oo dawladda inta badan naasnoojiso oo marar badan waxay isku dayda in ay maamulkan koonfur galbeed uu mudane adas lafta galeen in laga horkeeno een arintaasi adigu ma aaminsan tahay ragasi odayaasha oo deed wada kala wasaariyal qaar ka soo noqdeen qaar xilibaano waaweyn ka soo noqdeen oo hadana mucaarad ah oo hadana la leeyahay halkaan la rabo in madax la soo geliyo baqala hanta ban dawladda bixisay dadku leeyeen sida xogaa helayno arinta ma qabtaa adigu arintaas qabid baan waa arin socoto dawada markii premier isku tagay meesha la yiraahdo bedaba tagay madaxweynuhu wuxuu la shiraayay nimankaas mucaaradka sheegaysay sharif xasan yaa ka garanaya rag sax ma garatay dawladdu waajibkeeduna waxa weeye ma isku direysay ma isku xireysay meeshii ay lahayd anuma qaan laakiin arintaas waxay gelisay shaki weyn maamulka meesha ka jira rafta garan madaxda ka yahay iyo shacabkiisi oo xukumaayay baa waxa galay arin ah in madaxweynaha iyo dawladda xamar ka dhisan oo federaalka ah ay inqilaabayso rafta garan tan keentay in la yiraahdo muxuu ahaa anagu isku meelba maahin waa taas weeye haddana adigu aflagaadooyin badan baa dhacay xagga iyo xaggaba anigu laakiin meeshaan taagnay bartankan taagnay waxa weeye dadka dalka xukuma hadda waa anigu nahayo ilaa 7-8 dowladood ah cayaarta ay shacabka dhexdiisa ku ciyaarahayaan ha joojiyeen hadday joojin waayaan waddan dan oo ishaysto 180 milyan islaantii xukuntay 4 sano xukumaysay sheekha xasiina miyaa lahay mise sheekha xasiina baa duhurkii laga dirtay weliba iyadu daadado helikopter iyo waxbay ku cararto haysatay qoladaana waxay haddii shacabka kaco waxay ku cararaan ma haystaan marka waxaan u sheegayaa min muuse biixi min hargeysa ilaa meesha la yiraahdo kismaayo iyo inta u dhexaysa dadka siyaasiyiinta oo jooga inay ka daayaan dadka dibandaabyada inay ka daayaan dadku walaalo weeye dadka kala qaybinta inay ka daayaan polarization waxa af ingiriiska lagu yiraahdo kala qaybin weliba ah iska hor imaad iyo isku dirid iyo gacan ka hadal keenaya ma istaahilo 34 sano aan maraynaa kafaaya intaa kuma dari karo in shacabka soomaaliyeed maalin walba isagana la isku dilo hubaa hadda dalka saa ugu soo daldamayo waa dagaalanta dhowrka lagu qabto meesha etoobiya markay fahamtay inaanu annagu nahay dad dagaalyahana oo hadday timaado aan la diranayno bay waxay samaysay hadda oo sheekadii kale dhan way iska deysay oo maan iyaga isku diro hub isugu dhiibo maalin walba hubbaan ugu soo daldalmaya oo maxaa yaa keenaya nin madaxa keenaya oo muxuu rabaa ha layga boqo haddii lagaa boqo waayana dadka ha lagu laayo waxay u shaqaynaysa taasi hubkaasi wuxuu isu bedeli doonaa hub etoobiya lagula dagaalamo oo shacabka soomaaliyeed kula dagaalamaan nimanka hadda dadka isku darayo oo khaati bilaahi laga taagan yahay oo sarahoodii iyo qasuurtoodii ka dhisan tahay magaalada hadda aan joogno nairobi waxaanu u sheegaynaa ma sii soconayso reer haddaad dabada la gashay reerkii baa khaati kaa taagan oo sanka kaa keenay soo ma sidaa weyaan marka
انت سيدقنين وي وان قرتي وحدي قرتان خير هدي قروا عيالنا شيخ سكينه ماشي قدام ماشي قدام وي هي دقنين تاس وحان رجيني ان قادن دونا مدح الصوماليه ولي غضب كيف دلالك اي وحان دول تاغنا دولتك غوبلاتك كونفر غلبت دد بدن وها اي اد او هذا الحيان دولتي اني اسكو دغيسو اني اي شرك قبطو مغالده ليا ماركو او هلكاسي اي مامول لو ديسو دد بدن با قبا ارقتداسي او وها ليهي بريهان ماركو هول با كسوتو madaxweyne abd al-aziz lafta galeena waa arinta waa dareensan yahay waxa laga yaabaa dadku xataa leeyahay in ciidamada ethiopian ay maadaan meesha gacan ka hadal ka dhalo iska dhasho hadii marka la isku dayo in baydawo la dafiro oo marka lagu qabto baraawo lagu qabto dowlad kale oo maamulkaas u leeyahay meel arinta ka sii dareenin oo ay noqonaynin de biicu laashay ma horta malaawal iyo saadaalin wax dhibaato aanu ma galayo لكن سيدنا براو سومو قدرت هاي عاصمة دي كونفر قلبك قدرت هاي لكن وحوي وقربة ومركل يسكر عسيا وعلى يسكر راعي لكن ما ملك مركها كرة إيو معارض كيس إيو ددوينها راك كونفر قلبك ودم إن شركة الوقفته أو أي خال اللي كوديه بلو بهاي وحين أنت كدون وأم عارض بهال كان كقبرية وحي السبب يسا marka koowaad muxuu ahaa dagaal bay sababaysaa isnaayb bay sababaysaa dadka walaalaha ah la soo dhawayn laha waxa ka sii daranay sababaysaa in xabashi la kala raaco oo qorna ay xaq u olashato ilaa hadda korba way dhacday arare markii muxuu ahaa dadkeedii la qabsaday oo la laayay waatay goday ciidamo ka soo kaxaysay soomaa marka waxa soo dhana asaaskeedu waxa weeye siyaasi Soomaaliya oo aan qaan gaarin maqaysa waxa kaliya message-ku hadda aan ka sheegi karaa halkaan waxa weeye inaannu dadkaas koonfur galbeed oo walaalaha ehelka dhiraano wixii idiin wada inaan nabadaan oo khayr idiin wada kaliya la heshiiyo siyaasigaas taageera laakiin siyaasiyiin idin kala qaybinahay ama mucaarad ha noqdo ama ayad ha noqdeen maya hawsha uu jarmku hayo oo ay soo dhawayntuna hawl wanaagsan weye waan baleynayaa jarmkii muxuu ahaa waxaan u gudub waxaan u talaabi doonaa Soomaali galbeed oo iyadoo ku dheeda bariyahan arrimo ay ka jireen dabcan waa la socotaayo umada Soomaalida halka degan waa umad aad u adkaysi badan dhibaatooyin badan oo ka soo gaaray abasiiniyiintana wali ay ka dhaxayeen oo ay la daalaa dhacayaan dhawaan halkan barnaamij aan ka qabannay ayaad ka hadashay oo aad tiri dadkaas waa dad Soomaaliyeed inta habashir raacdana iyadoo baa ku hungoobaysa waxaan ogeyn odayaal magacyo magac ku dhaxlay bulshada oo meel lagu soo aruuriyay oo iyaga laftooda nolo sheeg marka dambe in magaaladii la dhalinyarada iyo dadkii haweenkii ay tooriyeen oo ay ka qoomameeyeen bal arintaasi iyo wixii kaaga baxay iyo dadkaas maqashayn soo dhawow haay ayaantaas maanta dhawd markay weydiinaysaa waxa hadalkay waa iyaga iyo koonfur galbeedba qof Soomaali habash noqon maayo waa ogyahay habash dhibaatada ay keenayso waxay noqonayaan Soomaalida ahaayeen bay noqonayaan haddii habash soo gasho habashina annagu isku duuban lama dirir karto soma ilaahay amarkiisa haddii todobir kaba soo wareegin sidaan sheegaynaa noqotay waxaan loo sheegay in mala zanaawi waxa la yahay ninkan la yiraahdo abi axmed oo la yiri hadda nabi uu soo haystaa oo soo calaama saar annagu nabi maxamed ka dambeeyaa ma jireen inuu yiri ciidamadii gobolku lahaa ka baxay xariyaha ciidamada federaalkii dowladda dhexe ah baa qabsanaya federaal ma jiro haddii aan la kulay wax noocaasa awalba gobolka kaliya oo nabadda qabay oo abay axmed uu tagi karay wuxuu ahaa gobolkan soomaalidu degan tahay soomaali galbeed hadda arrintaas markay dhacday dadku waa diideen maamulkiina waa diiday maamulka ugu sarreeyo ninka la yiraahdo madaxweyne mustafa cabdi cashar waa diidan iyaguna annagu haddaan soomaalina arrintaa farax bayna gelinaysaa farax ayna gelinaysaa waxa weeye
maamul kan dawladda Itoobiya burbur aan ognahay aan caadi ahayn ku jira oo soo gaaray caasimada dhexdeeda oo maamulo waaweyn dagaal isku hayaan oo habashadu ka mid tahay oo kii Tigreeg oo iska sidiisii waa qoyan yahay dhabarkii waa qoyan yahay oo kii Oromada oo hadday dadkaasi tashadeen oo inay ninkaa la dagaalamaan ku tashadeen oo dawladda dhexe burburtay annaga waajibka Soomaalida saarana waxa weeye inay iyaguna ismaamulaan weliba anigu shaqsiyan waxaan soo jeedinayaa haddii jamhuuriyadda Soomaaliya oo laba gobol ahayd Koonfur iyo muxuu ahaa iyo Waqooyi oo Ingiriis iyo Talyaani kala haysteen oo hal jamhuuriyada isku noqday ay 34 sano siyaasiyiintoodii silcinayaan dadkooda oo qaar hadda ay marahayaan inay ka faasaxaan dalkii xabasho ka faasaxaan xabashadoo sii burburtay waxaan qabaa dadka Soomaalida ah oo culays ku saara boqolaal sano boqol sano ugu yaraan xabashadu haysatay oo yaqaana xanuunka ay leedahay madax banaani la-aantu hawsha hala wareegeen jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas ka ukunto ha ka ukunto annagu waa raacaynaa maadaama annagu israaci weynay halkaas fursad baa u furan Mustafa Akhtar dowladnimada muuxadada jigjiga iyo dirdhaba iyo harar hal laga abaamudo halkaas annaguna waa raacaynaa ilaa dadka ilaa haddaba fiiri Nairobi iyo Kenya baal dhowd waxaan aaday walaashay oo gobol halkaas ka xuduudda Kenya iyo degan meel Namanga la yiraahdo iyo Tanzania gobol weyn oo degan yihiin nimankan aanu isoo ognahay Masaayda bay ka tirsan doonaan la yiraahdo Kijang Myanmar Soomaali reer baadiyaha xoolo dhaqataa baan ku arkay oo ka soo qaxay dhulkii Nairobi na hadda waa buuxda waa dugta dadku meesha degan bay aadahayaan moogta oo nidaamkii dowladnimada ka jirto haddii fursadaas ay qaataan oo ay laf iyo maamulka muxuu ahaa ee hadda ka jira DDS oo iyagu ishagaajiyaan oo nimankan xabashada ka hor yimaadaan dambaba soo jiiri kartee ta anaguna wixii ciidan iyo tolnimo iyo haddii la ku run yahay dhaqaale iyo xoog intaba way isugu geynayna waa ka difaacayna Soomaaliweyn bay halkaas haa halkaas ka soo noqdaysa aniga rajadaas ay gashay taas baan saadaasheeda ku jiraa markaas baa anaguna qoladeedan madaxda noo ah oo kala qaybintii jifooyinka taagani markaasay miirsanaysaa haddaanba dadku inta ka horreysa inta kacin aysan sidii Sheekha Xasiina mise Sakiina yahay Sheekha Xasiina loogu daadan oo arrintaasina hadda waa socda dhalinyaro badan oo waxaan arkay kacsan odayaal badan oo kacsan maan waxaa ahaa ururadii bulshada oo dhan ama dumar ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeen ama aqoonyahan ha noqdeen ama culimo ha noqdeen kulli hadda haati billahi baa la taagan yahay 34 sano asaagayaan ka yar dalkaana dal ilaahay barakey oo buuxa weeye waxaanu weli ku ladanahay weli dad baa tukada weli masaajidadii waa laga buuxaa weli yurub iyo ameerika markii la tagay diintii waa la geeyey gabdhihii waxay geeyeen hadda la ku run yahay xijaabkii waxaa la gatay kaniisadihii baa laga dhigay maxaa masaajido boqolkiiba 40 kaniisadihii ingiriisku waa masaajido inahaas baa ilaahay nagu badbaadiyey dad noo naxariistay madax nooma ah magaalada tan area dhan xaafad dhan baan arkay oo daraad baan tegey oo la yiri hebel baa dhistay 20 dabaq weeye 5-taas muxuu ahayto saroodo sky scripts-ka dhaadheer muxuu ku taxan bahasha daruuraha ku taxan hebel baalo shal madaxweynaha ama mid hadda madaxweynaha gobol ama gobol ha ahaado ama qaran ha ahaado waxaas dadkeena waa bakhtiyeen waxaas yeeli mayno dadku waa soo jeeda waxaad leedahay hantida dhulka lagu dhisanayo waa dad shacab Soomaalida waa ka gaajaysan yihiin iyagaana lahaa waxooda laakiin ogow marka ugu horreysa horta qofka waxaas dhistay inuu soo weligii noolaan inuu ha ogaado xisaabi ka horreysa marka xigtana adduunka lafteedu ku rafaadi doonaayo dadku waa wacyi bay galeen anugu waxaan arkay hadda dad tashanaya oo leh aynu 200 oo qof annagu ah inta gacmaha isqabsano sarheebla oo ninkii annaga madaxda noo ah uu leeyahay daaraha halkan ku dhisan aan ku soo wareegno waa wax iyagii hebel baaxaday tolaayay wariyaha Soomaaliyeed dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa hantadeedu way nooga soo celiyo hebel waxaas soo socda hadda soo ma garan daaraad dhinaca abdi cilmiyeysan marka waa macrarahayaa nimankii tuug la qabtay buu noqonaya ma garan marka alxamdulillah inaan cariishna kulahayn halkaana kulahayn Soomaaliyana kulahayn wayahay aad baan 34 sano waa shaqaynahay maasha allah wayahay waan ka gudbi doonaa waxaan ugu soo qaybiha u dambeeyay barnaamijka ku saqaynaa dr Sakariya adiga ugu dhaadan rabeena wax kaa weydiiyo
arrimo badan oo dadku ay u baahan yihiin lafteeda inaa bal ka jahil bixisaa jira marka koowaad dawladdan hadda joogto dawladdii ka horeysay oo madaxweyne maxamed abdullahi farbaajo uu hoggaaminayay waxaa la soo dagtay saan maqan lix kamida alada droneska la yiraahdo bal droneskaasi maxaad ula soo dagtay micnaheedu muxuu ahaa xaggee ku dambeeyeen haa bismillahi raxmaan raxiim nihow arrintaa wax badan baa la weydiiyey waana ka jawaabay markii lala wareegana shirar jaraa'id baan qabtay oo tiro badan anugu media waa adugtahayo dowladda soomaaliya markay baruurtay kabacdi dowladdii ku xigtay cartay ahayd qofkii ugu horreeya oo wasiirka warfaafinta noqdaan ahaa marka beesha aan beelba ku sheegay bahdiina warbaahinta xiriir fiican baan leeyahay toban jeer baan ka hadlay intii uu joogay ninka hadda sheegaysay madaxweynaha meesha ka ahaa sidaad ogtahay adduunka horumar buu ku jiraa labaatan sano ka hor bahalkaani ma jirin wuxuu dilay telefoonkii dhulkuu dilay kombyuutarkii buu dilay telefoonadii caadiga ahayd buu dilay wuxuu dilay haddaa la ku run yahay TV-yadii buu dilay filimadii buu dilay wuxuu isagaa laga daawadaa xataa familkii buu dilay baa la yidhahdaayo famil waxaad arkaysaa caruurtii iyo odagii iyo abartii ay saas bahalka wada haystaanin aysan islaan lahayn marka technologigu mar walba wuxuu leeyahay dhinac xunna waa leeyahay oo side effect xun ah dhinac wiican fiicanna waa leeyahay baashaan daroonka dhawaan bay soo gashay muxuu ahaa laynka technologiga boqolkiiba sagaal iyo sagaashan hadda technologiga dronesku waa diyaaradahaas aan cidino wadin oo sameeya development horumar iyo bulsho shaqo eber point eber one hal baa militarika dowladahan ciidamo iyo dowladahan iskalaho dad baraabida lagama gado baashaan waxay ahayd hawl loogu talagalay beeraha ugu yaraan 18 nooc oo shaqo beereed ay qabataa maaha xoolaha markii lagu daro aniga waa fikiray dalka soomaaliya waxaa ku yaraaday biyihii roobkii baa ku yaraaday waagii hore dowrada elniniyada iyo laniniyada fenomenayaashaan la yihaahdo oo midna ay tahay roob la-aanta midna roobka tahay sanadka bacdi ama laba sano kaba maqlaan jireen roobka hadda kaltankii baa dheeraaday oo cimiladii baa isbedelaysa roobkii la sugaya saddex sano afar sano shan sano roob la-aan dhacaysa abaar baa dhacaysa marka roobku markuu da-o biyaheenna 80% badday galaan togag bay maraaneen muxuu ahaa oo dalkao dhan hadda 10% dhulkay galaan 10% kalena waxay aadaanin qoraxda qaac ka dhigta oo daruuro kale isu bedelaan iyo meel kale ku da-aan marka 80%kaas waxay u baahan yihin in la qabsado oo inta la xiro meelahii weliba togaga waaweyn inta badda laga xiro biyahaas ay noo joogaan muddo qaar dhulkay wax badan galahayaan haddaa la ku runyahay seabage baa la yihahdaa dhulkay galayaani waxaa kor usoo kacahaya underground waterka baa water table wax la yihahdo ayaa kor usoo kacaya meeshii aad 500 meter ku gaari lahayd biyaha waxaa laga yaaba 200 meter inaa ku gaarta 200 meter ku gaarta korna waa kuu joogayaan muddo dhir baa soo baxaysa xayawaanaadkii baa muxuu ahaa ku bacaysaya dadkii reer baadiyaha guuri jiray waxay noqonayaan maadaama biyo u dhow yihiin guuri mahayo beeraley iyo waxay noqonayaan xoolaley noloshii oo dhan baa isbedelaysa waana wax dhib yar inaad ku xirtid derbi togagaas qaab dabcan engineering baa jira oo farsamaysan oo inta derbi dheeraaday la xiro biyo haddii la caburiyo waxaa dhacaya inay magaalooyin kharibaan marka qaab jarajaroo kale abaa loo sameeyaa dee injineerada yaqaaniin irrigationka ama maa dadka waraabka soo barta anugu waraabka masar baan ku qaata marka oo ingiriiska barnaamijkaas oo aan rag madaxa markii horeba dowligaas markii usoo fulay meesha madaxweynaha noqday puntland maadaama isaguna development expert uu yahay baan ku heshiinay inaanu ka bilowno puntland togag waaweyn bay leedahay puntland oo biyuhu maraan dabadna dalka intiisa kale waxaa lagu sameeyaa survey maraakiibta badda xadaysa oo togada ah bay sawiraysaa bahasha waxay qabtaa camera beertayda caadiga ah waxaan kaga shaqaysanayaa oo iyo beeraleydaba in marka koowaad waxay kala diriri kartaa ka buufin kartaa cayayaanka ayax baa yimaada sanad kasta waxaa yimaada dirdir baa jirta
waxa jira hadal ku run yahay shimbiro kwal kwali leeyahay oo waliba goboladan koonfureed oo galeeyda iyo bariiska iyo masagada ka baxdo Tanzania ka soo duulan iyagoo balaayin ah markaas ku dagaan hal mar bay daaqayaan diyaaradu bay loodiyo wadaan oo waaweyn ba buufin jiray waadugta goosh iyo gandiga jirta xoolay ba baysay koonfurta khaasatan wabiyaasha meesha Soomaali u xoolo badan weeyo waa laga buufinay waxaas oo dhanbay ku shaqaleeyaan bashii shirkad baan la heshiiyay Turkiga oo baaran sameysa todoba xabaan ka soo gatay lix xabaan ka soo gatay deyn iyo deeq aanu la haysta ma ahayn rag baan deynteedu waa lagu leeyahay suufi aan jaan suuxri bangiga xataa wax ugu leh anu shirkad 85 markaan jaacada ka baxay sameeyay hufan la yiraahdo oo beeraha iyo xoolaha ka shaqeysaan leh magaceedan ku keen shahaadooyin waxaan haystaa sanad kasta laga cusboonaysiiyo lacag laga qaato wasaaradda ganacsiga wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda beeraha wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda cunnada oo dhan dowladda hoose waxaas oo waxaan shatiyaan leeyahay xamar iyo dowladda dhexe iyo Puntland dhakab markaa cashuurtii bixiyay airportka anoo weli kala bixin baa la yiri ma dhaqaaqi kartid waaya nimankii farsamayaqaanka waa la socdaan nimankii waxa la damcay in meel lagu xirto safiirkii Turkiga bay la hadleen safiirkii dowladdu la hadlay waxa la yiri nimankan wax dambi ah oo cadmiga ku haysan ma yaalay kan maxaa meel lagu xiranaysaan ma faraha ka qaado hotelkooda baan ku socday dakale way baxeen aniga iyo waxa soo haray dowladdu iyo baahlay wadaadkii meesha madaxda ka ahaa oo hadday tumi ciisa sheegaysi madana Cabdullaahi Farmaajo ayaa inta amar bixiyay wuxuu yiri baahlahan waa laygu dilahayaa mar wuxuu yiri waa laygu dilahayaa isaga laygu qarxinaya mar wuxuu yiri nimanka mucaaradka ugu ah oo beesha halkaa joogtay oo qaylinaysa baaskari lagu dilahayaa si ii gubo meel walba iiga gubo mar wuxuu yiri xusiinta u siday mar wuxuu yiri shabaabka u siday xusiinta sidii dowladaha carabta iyo khaliijka iyo aan uga gubto meel walba wuxuu dhigay aduu maartay hay-ad dowladeed oo dacayad un fidinaysa waa kartay waa nin miskiin oo su-aalkaa iska joogo xildhibaan ah waxba haysa adiga markii inaad isdifaacdo oo qareen qabsato ood maxkamad tagto waa sameysay qareen baan qabsaday qareenkii maxkamaddu u tagay warqad baa loo qoray waxaa la yidhi anigu madaxweyne uma yeeri karo anuu isagan dacweeyey farmaashaan dacweeyey waxaa ninkaas aniga igu fadhiya waxay weliba nin buu inta la hadlay buu yiri baahlihii lagu dili lahaa meel walba hadda fiiri dani buu inta la hadlay wuxuu yiri diyaaradihii lagu dili lahaa baan sakariya ku qabto balka waraadi marsa denis waxa alise lixda arunimo soo waayo yiru maxaa dhacay waxba kama jiraan baan waxaas hal xabo kama jiraan waya waxay ku dambaysay bakada qareenka qabsatay iyo hawshaadii markaa qareenkii wuxuu u yeeray waxa la yiraahdo anagu deeg madaxweyne uma yeerayne waxaanu u yeerayna qolada hadda diyaaradaha haysa maxkamaddu waxay qortay warqad kasoo qayb galbaalay ninkii madaxda ka ah meesha waya ma iman jawaab ma leh mar labaad bay qoreen jawaab ma leh maxkamaddii waxay tiri nimankan dalka iyaga xukuma haddeed muxuu ahaa cadaaladduna waa adugtahay xaalkeeda askariyo anaga shaqadan laga saaray infact nin baaba shaqada laga saaray ninka warqadaha qoriya waa laga saaray baan maqlay waan maqlay marka xaal soomaali xaal mastuur iyo xaal soomaali gal waxaan nimaanan xaal mastuur la geli karin baa meesha jooga marka waxay dowladda maxkamadda ay oranaysa looyirkan uu iska daaliyo faruu ka qaada marka maxkamadda sare ayaa hadda aan rabaa inaan geeyo oo aan kor u kaco ninkii tegayey qolo kalaa timid qoladii kale mar baa loo yeeray ataliyaha nabad sugidda fii hadda tegay kii hore ma iman qoladan cusub hal mar bay qoreen waxay qoreen taliyihii nabad sugidda oo kan ka horeeyey bay warqad u qoreen oo ay leeyihiin maxkamadda ku rabta ma iman kabacdina waxay ugula taliyeen warbal xaal soomaali raadiyo madaxweynaha u tago
أما تليها أن مسؤول هذا هذا رئيس الوزراء أو لحاجود أنا هذا سأنا قلت يا بكرر ما يوم حوها لما كأيجا حوها ولي ما ولي الباب هي مفهومين لكن وحن حق ولا يهوي مرة دي محكمة تكتي وحن ربع المحكمة دي الوكلاء كادو هدي أنت دولدو إسقرتو نك يجاس حوها سواء مالك أو موادن كأوحي سيلا دعي أي ترى هذا دوا كحوك بني مكتاي ونك أوحي سوسي داي خير وي أما أي ترى هذا ورمي كوتشو جنب حاله ودي إنفويس بيلاده لوجد بي محكمة دي لوجد بي العقدة أنك بحي هذا سينيسو أيضا هو أقوله لكن هو مشروع يا ها إن أنا بيحره حرين صوم بين صوم سمايو بيراه إن أنا بوفيو والشغلة دي وحكروا أنكو إرساق سدوا ما أقاني سياسة ده ما حد يسجل ترى ويه سؤال شو قدام بيسون دوين وحكاوي دي وحوي أضيف سوماليات بعطاي إن مدة أنا وعد كشغيني سي ورشد الصومالين صوت ما دو دولة دوناك ولا علمو جيس يا جيس إن لو سكحر مو أرداس اللفت هذا هذا عرعرتي بعد حقبة سيجيل سيو يتمر بدن هذا سو كروي حكي وحمريان وهاي وحمريان توبيو نور عرنيسا وبدأ يدي يبرق يجي بربته وأنا أقولنا هاي لبعتنك موسى كي بي كلي أنا يسمع كوي كان هنا جمهورية الصومالية ودن أي آمن سنت هاي هنا أبسيني يت هاي dadkuna kuna qolo gun aho dhulka hoose degan oo xoolaha u raaci jiray oo hilibka u qali jiray Soomaalidu inay tahay bay aaminsan tahay inkastoo nabar badan ku soo dhaceen oo eerin la cunsiyo samir weeyday halkaas waa meel dadkii Soomaaliyeed oo dadkii xukumaayay aysan wada socon oo iyaga ay qorto isu gelinayaan oo qaar xabashida ay la jiraan oo u kala muxuu aha urdahayaan oo leeyeen hebel isaga dhici hebel isaga dhici dadkeena rafaadeen aysan haysan waxa wax dariyala oo qabiil un reer hebel baanahay reer hebel oo hay difaac reer kor oo reer hebel ka baabay oo qaar qaxadu ku dhacday oo qaar qaxay oo qaar xoolahoodi baxteen oo magaranaysa halkaas waa laba sawir Soomaa sawirka saddexaad waxa weeye dadkii Soomaaliyeed oo gartay hadda oo khaati billahi taagan 34 sano dowlad la'aana heer hebel inaysan dowlad ku imanaynin hebel difaacadis inuu sa hebel dowlad keenayn taladu hadda waxay dhex taala dadka Soomaaliyeed waana soo aruri doonta waana sidaan ku sheegayo hadii ay nimankan isbedel keen waayeen hadda dalka jooga sheekha xasiina bisha sakiina yahay magaceeda ma helo oo 40 sano bangladesh xukumeysay maalin baa waxa lagu qaaday shamsi kowda iyadu diyaarad ba haysto ku carartay qoladaana xataa waa sida diyaarad ba haystaan marka halkaas aan ku xulay halkaas aan farsa way yahay aad iyo aad baad ma santahay intaas ku soo beerina barnaamijkeena guud darooga siyaasadeed ee maanta uu marti noogu ahaa halgamaa Dr. Sakiri Maxamuud Haaji Cabdi oo oday Soomaaliyeedna ah howlo badan runtii laga faa'iideeyo oo taariikh badan uu soo joogay waay aragno u ah barnaamijka waxaan inta deenay aniga soo xafaafroona xagga farsamada waa engineer Moodey intaan barnaamijka midna mid ku kulmeynana وعن ذلك تجينا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو ما سطع من. أيه رمضان.